liban waxa weeyaan waa wax markii uu roob leh oo ma garanaysaa Nairobi tegey ama iyo Jabuuti uu tegey ayaabay horta waxaani bilaabmeen, waana qorshe ra-iisul wasaare in Roble u deganaa weeyaan, Maxamed Xuseen Roble qorshe u deganaa buu ahaa. Yacni waa la arkay Soomaaliya waxa laga dumin jiray airport, airportkaasoo looga dumin jiray lacag bac ku jirto malaayiin doolara oo dadka lagu kala furfuro oo dal oo argagixisada wax laga siiyo oo qofka Soomaaliga ee muhiimka ee qaaliga lagu dilo. Marka maanta dowladdeena sharafta badan leh ee u hogaamiyo Xafidullah Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay soo afjirtay meel kasta oo dalka faragelin looga hayay. Imaaraad waxay wadeen lacagihii airboodada asaas sheegtay walaalkii qaali malaayiinta doollar ahayd ee dalka ku ahayd hubka iyo cadowgii qaraxa ku ahayd, meel laga maraa la waayey sababtoo ah ciidan sharaf badan oo militariga Soomaaliga oo niisa ah ayaa airboodada joogay oo ku qanacsan dowladooda iyo mushaharkooda oo loo soo bandhigayay inay qaataan $200,000 $300,000 $500,000 qaata lahaa si ay u badbaado 25 million. Marka ay 500,000 laga siiyo waxa weyn 24,500,000 si ay u badbaado. Raggii sida ahaa ayaa waxa la rabaa maanta inuu khayre meesha ka leexiyo. 30 million haysa saad soo sheegtay iyo maxaan ku dhahdaa Roble ha iyo Roble wada shaqayn baa ka dhaw waxa uu meesha u keenayba inay wax dhacaan oo ay ka faa'iideystaan dalka inta yare ma karanaysa ka hadhay doorashada ee dalka ka hadhay inay uga faa'iideystaan oo ay 30 million ay ku helaan bay rabaan. Marka waxaa la rabaa 30 million haysta who is a second Roble waa Roble ninka rabaa marka inuu 30 million qaato. Saad soo sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud yacni niman indhoolayaala oon cilmi oqoonin ayuu ka dhigtay wasiirkii maaliyadda iyo maxaan ku dhahdaa ninka la yidhaha 30 million haysta sababtoo ah nin la xisaabtamaya ninka tuugii nin la xisaabtamaya ma keenayo. Nin maxaan ku dhahdaaye wax arkayo fiiro dheer lo qarani ma ku jirto ma keenayo. Waxa uu rabaa qalbigaa madow iyo habeenkaa madow iyo qasnadaa madow in wax lagala baxo. Marka walaal sidaad sheegtay maanta waxa weeye waa qarandumis weeyaan ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble, ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahdaaye 30 million haysta. Bal ummadda Soomaaliyeed is weydiiya war 30 million haysta xaguu ka keenay? War ma waxaynu aragnay nin tuuga oo wuxuu soo xaday meel la gala la arki jiray? Ma waxaynu aragnay nin guryaan ka dhistay xaaraan leh oo 30 million maan xaaraan ku helay leh oo alla ka cabsi ilaaway? Marka walaal liban su'aasha hadaan ku fogaaday ha layga raalli ahaado waxaan leeyahay anigu waxaan ahay nin reer galbeeda oo waqooyi kasoo jeeda galbeed oo waqooyiya. Lo'daanu aad u dhaqanaa lo'da, reer bariguna geelay aad u dhaqdaan lo'da. Marka waxaa jira dibi marka xoolaha galabtii subaxii la lisaayo iyo galabtii marka la maalayo xoolaha ee caanahooda laga dheefsanayo waxaa jira dibi ururey la yidhaahdo oo aan looda u aaba yeelin ku turiman iyo tu la lisaayo iyo tu kalaba. Waxa weeyaan dibidu way ka xishoodaan neefka riman iyo ka la maalayo iyo ka weyshele iyo ka lagu hoos jiray caanaha laga lisaayo. Geesuhu ka soo fuulaa dhinaca intuu ka soo fuulo ayuu geesaha ka soo fuulaa markaasuu neefkii iyo caanihii iyo qofkii ku hoos jiray bay isla jeedhaa. Annagu markaa uruuraanu dhinanaaka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay markaa ra-iisul wasaare Roble waa uruuri annaguna caana tiray iska urdhabay Soomaalidu tirahda dibigaasi annaguna caana tiraye iska urdhaha ayay reeruhu yidhaahdaan ma garatay sababtoo ah neefkii oo la lisayo geesaha ka soo koraya. Waa nin siyaasadda Soomaaliya iyo masayrka loo dhiibay uruure ku noqdo geesaha ka soo koray ma garatay. Marka walaal su'aashaas aad baad ugu mahadsantahay inaad weydiiso aniguna aan Ibrahim aad iyo aad baad u mahadsantahay waa kaaga mahadcelinayaa. Ra-iisul wasaare Roble maadaama uu 30 million haysta tunkas u saaran yahay sidee ayuu ugu qancinayaa ummadda Soomaaliyeed? Waxaan ahay qof nadiif ah ama daahir ah, haddii 30 million haysta uu yahay ninkii hantida ummadda boobay ee wasiir ku-xigeenka maaliyadda uu ka samaystay 30 million ee uusan shaqaysan ee uusan aabihii ka dhaxlin ee kambani la yaqaano u furan uusan jirin, meesha keli ah ee weligii uu u shaqo tegayna ay tahay wasiir ku-xigeenka maaliyadda, macnaheedu way iska caddahay lacagta meesha laga soo dhacay inay halkaa tahay. Ra-iisul wasaare Roble marka
وتوك يتوك الكالسون من قنيسو سيديبو ومدى الصوماليات وقوق عينيا إنه يهي شخص طاهر إلا أن قاعد طاهر أو طاهر سا إنه يهي قف إسلام إنه يهي قف محسن إنه يهي قف ومدى دحدحاد هذا هو اللي يهي دورشان قبانيا دورشان قبانيا دورشان عنا قبانيا دورشان هل إيدايو سيدي أيا لغو أمريكرا نين هانتدي ومدى دعاي نين تونك قوة أو هوست قوة أو متى أنا مر والبابا كل كشة كويس ده سيستم كده بقى إنه سؤال حقيقيه سدى أيوه متى أنا كنا قنكر قفت إحدى حاد أو مدى أقول حيا سيبه مدى أقول قن عينيا لبنان سدن شيب وحويا سدن شيب سدن مليون هايستا رئيس الوزراء صوم جعابي أي شرف دعك تهاي ومدى الصومالية ملك استو أي شوكت يدلك الصومالية يقرني مدى الصومالية أيها أي مركو هرب الشرف دعكوا هيدبا نين لأوجي هاي أو على مدايسن أو وحى وكل على مدايسن هينا المهز تونشركي وأوجي هاي أو ما أنت اللي قلي يسر تادر اللي يدكو تلا حرام بالله قد يصي أقول أنت وحودي يدك بركة عياش يدك أبارو كود عين يدك مسيبوين كود عين لعبتي تركي قال لو جسوا جرمالي بنين كاس دعي أو كفى إذا سو سنة جودي سد المليون كهلاي نسيت على لي هاي هرتم مصير Somaliyeed iyo xil Soomaaliyeed ka keenayna sharaf dhacbay ku tahay oo wuxuu ino cadeeyay inuu tuug yahay oo qaran dumis yahay buu ino cadeeyay ninka la yiraahdo Roble ka isqarin waayay ee 30 milyan haystaana wuxuu ka xishoon waayay qaranimada Soomaaliya wuxuu ka xishoon waayay kursiga ma garanaysa ugu yeeray ee Roble wuxuu ka xishoon waayay sharafta iyo ciisiga oo dadka Soomaaliyeed loo horimanayo marka inoomaba qalmaba aaminina mayno هذا الكيس هنا إنما قال أيه والله وبالله وتلا تشري عاي قبته مر الله مر كان أركه وتجيسه تشري عاي قبته وحد كأركيسا خاين نما ذي وقفة وحد أركيسا أقول أنت وقفة وحد أركيسا جاهل نما ذي وقفة وحد أركيسا توج نما ذي وقفة وحد أركيسا قرن دمسنا ذي وقفة وارمر كاسلو وتجاجة هذاي سومالي نما كوكشرتن سومالي هي دتك مقرن يسوي مقدشة دجنو hadii ay damir in yaro damir idinku jiraan war nin tuuga inuu wixii noo sheegay iska dhaafe inaynu maxkamadeyna weey oo aynu la xisaabtana weey inuu xil noo qabto dhaaf iska dhaafe ka keenay baana ka sii liita liiban guuliyo gobanimo ku soo aad aad baad u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad fadlan waxaan ku codsanaynaa inaad barnaamijka naga soo qayb qaadataan qofkii raba inuu barnaamijka ka qayb qaato telefoonka page-ka meeshu ku qoran yahay whatsapp kaad ka soo wici kartaan hadaadan joogin dalka mareykanka ان ابراهيم ادي اد بعض ما حسنت هي مره لبات يا مره صديحات ابراهيم ورقدان هدا سو بخداي ان او ليهي ايربورك اني هلا يغ سو وريجيو سي ان وها وهي او سو غليو لاغو شرعي درا اه او ادوغا سوماليا اي سو ديبيان لاغتاس واخ كلا لوو قبان مايو واخ لوو دمينيا قرنكا سوماليا لوو دمينيا قرنكا سوماليا ماركا متقانا وها وهي واخ لا سمينيا ان لا قرخيو امدا ان لا اسكو ديرو واخ كليو لاغتاسي اي فايدينيسا وا بربركا هانتييد ودمشاد الشعب كالصوماليات وانت الصوماليات لديرو اما حبادها كود عضو اما قرحها كود عضو هي قولي الصوماليات إلا الدنيو ومباي العركة سيقوانا يساوح كلا وإنوتر يسا إنقا ملاهم ماش أسبو ربائنو وكسو ديكي العركة النوح عاسا انتو ايربوركي متقا يعانيها اللي قوريتيو محال لقود بون دولة الصومالية يقرن كالصومالية يعيدن كحوق دالك ينبط سجدة يمدحتو يدا محاسا لقود بون شعب كالصوماليات قارهان كور هير مقدشو كسو دو مرة بعد waxa la gudbaan walaal waxa la gudboon ciidamada qalabka sida nolosha maanta ay haystaan iyo barwaaqada ay ku jiraan laba nin oo u soo dhigtay inay jawaab horta ciidanka ka bixiyaan weeyaan nabad sugudo waa inay jawaab ka bixiso gorgor waa inay jawaab ka bixiyaan een waa inay la xisaabtamaan waxa weeyaan awood hadii booliska waayo nabad sugudo haday awood weydo waxa la rabaa militarygu ninka qaran dumiska ah ee tuuga ah ee u xadxaanaya mushaharka ciidanka Soomaaliyeed ama dalka in khalkhal la galiyo ninka nimanka isugu ku heshiyay ee maanta airport-kii international-ka ahaa ee Muqdisho oo maanta diyaaradaheena laga hagayo iyadoo shalay takiiniye laga hayay ayaa shakhsigii ugu horeeyay wuxuu amadan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hello in 70 km 70 mile hoos u deg ayuu yiri madaxweynu diyaaradii ugu horeysay isaga la hadlay waxa weeyaan maanta rajada iyo barwaaqada iyo nimcada aynu ku jirno nimanka ugu tala galay inay qas galiyaan oo fubada galiyaan oo ciidanka iyo dhaqaalaha dalka ay rabaan inay dib u dhac ku ridaan oo iyagu ay wax boobaan oo lacagahi la soo galiyo
si maxaan ku dhaahdaa dalku u foodadii 30 sano ina haysatay dib ugu soo laabto. Waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed ee qabyaalada ka fog ee reer Muqdisho ama Mudulood ama Hawiyo ee gobta gobtu dhashay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay walaalayaal gacmaha isqabsada u midooba nimanka aad aragteen ee tuugada ah, u midooba nimanka qaran dumiska ah, inaad u midowdaan annaguna aan idinku garab taaganahay oo aan idinku hambalyeynayno. Waayo ninka tuuga ah haddaad qabataan dalka hagaagaya. Guul iyo gobnimo Liban. Ku soco. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaya. Ugu dambeyntii su'aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay soddon milyan haystaa, asagu waxa uu ku hawlan yahay siduu wax u boobi lahaa, siduu qaranka u dumin lahaa, waxa ku adeeganayana waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan keligiis, rag badan buu leeyahay oo mataqaanaa waxa weeye la shaqaynaya oo geesaha kaga jira. Waxaan arkaynay iyadoo la leeyahay warqad waxaa soo saaray dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska ay leeyihiin, waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya inaysan arrinta ciidan u isticmaalin oo ciidanka mataqaanaa aysan saameyn ku yeelan, inaan ciidanku mataqaanaa waxa weeye aysan awooddooda isticmaalin. Maxaan ku weydiinayaa wax haddii lasoo faragashado qaranimada iyo madax bannaanida dalka Maraykanka ee lagu soo xadgudbo ee waddamo kale ama waddan kale uu ku soo xadgudbo, ciidanka Maraykanku ma kuwa ka hortegaya mataqaanaa waddamada soo xadgudbaya, hadday noqoto mataqaanaa awood iyo hadday noqoto dhaqaale iyo hadday si walbaba noqoto iyo hadday noqoto siyaasadba, ciidanka dalka Maraykanku ma haddii faragelin waddanka Maraykanka lagu soo farageliyo ama lagu sameeyo ma kuwa ka hortegaya, mise waa kuwa iska fiirsanayo dhahaysa annaga nooma taale Biden bay u taallaa? Ha ka yaami Liban, shacabka Maraykanka, askariga Maraykanka ah hadduu dembi baadha yahay, haddii uu CIA yahay, haddii uu yahay maxaanku FBI, haddii uu yahay military, meel baa looga soo wada jeesanayaa, gacan biraa lagu qabanayaa. Iska daa dalka gudihiisa shaqsigaas inuu ku badbaade kii maxaanku yidhahda sirta bixiyey oo Edward Snowden la odhan jiray ee Russia ka iibiyey arrimaha dalku uu leeyahay, ilaa hadda ayaa lagu daba jiraa. Meel alla meel caalamka kaga nool yahay waa la og yahay. Waxa weeyaan gacan biraana lagu soo qabanayaa. Cidida uska geed oo waddanka dimuqraadiyadda waad caytami kartaa, madaxweynaha waad dhaliili kartaa, xildhibaanada waad dhaliili kartaa, senatarada waad dhaliili kartaa, laakiin irbad yar oo dalku uu leeyahay haddaad bannaanka u saarto iska daa sir aad bixisa ee hal shay baasaboorka dalka ama calanka Maraykanka haddaad kusoco toos baad ku jirtaa barnaamijka, ku soo dhawow. Walaalay waa ku dhawahay, aad baan ku salaamahayaa arrinta qiimaha iyo qayaha badan iyo maxaan ku raaday halganka iyo maxaan ku raaday aad ugu jirto maxaan ku raaday difaaca qarankeena iyo dalkeena iyo dadkeena. Aad baan ku salaamahayaa, maxaan ku raaday waan ku bogaadinayna. Marka arrintaa dhowraale waxaa weeye dadka u ololeyn haya maxaan ku raaday in ciidamada kala burburaan, maxaan ku raaday dadkii kala tago, maxaan ku raaday meesha loo kala cararo, waa dad oona maskaxda ka xanuunsan oo nooc kala nooc kastoo waa badan maskaxda ka xanuunsan wey, sababtoo waxay waxaa weeye haddii meesha lagu kala tago oo dagaal garfo kuwa dagaalka u ololeyn haya laftir kore ku baaba'hayo meesha kax ku noqon haya waa loogaa meesha hanuunsan ahaan jirtay, dhibaatadii ka jiri jirtay beelihii ku haray marka sagaashameeyadii dadka ku soo qoran tahay. Waa ku maqlaya qof baa kaasoo dhex galay, ku soco si fiican mataqaana waa lagu maqlaya, ku soco. Dadkii ku haray ayaga laftirkooda xaaladdii ka dhexbacday waa wixii ayatiyadooda ku dambeeyey iyo dhibaatadii iyo muxaladihii iyo mashtaradii iyo meesha ayaga ka taagnaa way ogaayeen, laakiinse dadka ayay waraan la qalbaxayaan oo ayagaa fara wato wixii baabara dalkama ay raho, ummadda hadday halaagsantana dalkama ay raho, maalinki dadku ay qamax isku noqdaan oo la baabo oo ummaddu jamas ay noqotay rabaan meelo dibada iyo meelo ay wax ku kaydsadeen iyo meelo magarti ay maranahayeen iyo hantidii dadka ay ka qubeen inay u aanqaaqaan bay abaara wax kala ma rabaan, jiiadaaaaan oo khaa'iniina leehayra ka baqaynin ummadda soomaaliyeedna oo maskaxdeeda inay ku ciyaaraan riwaayad beena u jiraan iyo waxaan waxba ka jirin oo dhaan dabajaalla ummadda soomaaliyeed waa inay ka digtoonaato siyaasiyiinta
warqad uu soo saaray 30 million haysta ninka wasiirka amniga beenta ah mataqaanaa waxa weeye ku magacaaban hantida ummadda horey inuu dhacay ugu eedeysnaa wuxuu leeyahay aeroportka ha laygu wareejiyo si lacagaha imaaraadka iyo cadowga soomaaliya mataqaanaa ay u soo gelinayaan aan anugu gacanta ugu dhigo lacagtaasna keliya waxay dalkeenna u geysanaysaa burbur isdil qaraxyo dhibaato keliya unbay inoo geysanaysaa sida u aragtaa marka in mataqaanaa warqadaas ay soo baxdo maxaad soo oran lahayd wasaaradda mataqaanaa ama sirdoonka qaranka ee hadda ammaanka aeroportka ilaaliya ama ciidanka xoogga dalka ama madaxda mataqaanaa u sarreysa dalka madaxweynaha mataqaanaa kow uu ka yahay maxaad kula talin lahayd see mataqaanaa balsadhow dalka burcad wax kasta ee maxaanku rahdaa tuuganimo lagu soo gelinayo iyo lacagihii dalka lagu burburinayo iyo dagabta meesha dadka kasoo galaana ugu weyn halka meesha ay ayagu ugu fudud oo wax kasoo gelin karaana waa barta waayo meelaha kale nimanka ragga ahaa oo yar yaqaaba inay ka qabsadaan way ka baqayaan mamaiyana maarakala waxba ka keeni kari barta isha ay qashinka iyo lacagta dalka lagu burburiyo iyo muqaadaraadka iyo fawrada iyo qurunka iyo waxa ay ku taajireen nimanka aad arkaysa oo bilyanbeerada ay ku noqdeen oo qaabna dibadaha wax kaga dhisteen qaarna dalka ay ugu hanti badan yihiin waa bartaas waxa laga soo geliyo dalka nagana lagu burburiyo oo dadka cadowga ah ama sokeeyo mahaankuaakoodiiga had ahaadeen ama shisheeyoyaal markay arkeen inaynu horay u marnay oo caalamkii aanu la jaalanji garaynayno oonu awoodnay inaan maxaanku rahda wax kasta oonan annaga noogun karin aan yacas ka nidaahdo raba inay maanteete halkii aan ka soo kacnay oo maxaanku raa soddon sanoaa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 a
ضربه وهو رايو
thank you عبد الله لكن وحوشي لا يا ستنجير صدن مليان هيصلوا هاي المين وقص دورب بوليها قرم بوليها لدي عندها فرن وشعب هان هيصنع وهذا عندها حصل شغل المدارية لجري بس محسوسة حتى الدولة دينا الله ما حسوسته والله يا انا عرفت نينكاس لحويني هي يجي هراء عرفنان اي جاي هين وانا قبيل كيسة هين وقبيل كران عن كودي مين ما عن كودي والله thank you ibrahim wa ka xumahay abaar dhan baan ma taqaan waqti kaasi qaaday ibrahim ku soo dhawow mar labaad en ibrahim waad maqleysaa shacabka soomaaliyeed 300 milyan haysta waa iska diideen su'aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay oo kale roble wuxuu soo saaray warqad uu ku magacaabay shan wasiir uu leeyahay wasiiradaasi en waxay baaritaan ku sameynayaan wax uu ugu yeeray inqilaab la igu soo biyay en sidee u aragtaa arintaasi roble waxaan maqli jirnay madaxweyne la inqilaabo ama qofka wadanka u sareeya oo la inqilaabaan maqli jirnay laakiin wasiir wasiiradii ma taqaana ka mid ah inuu yiraahdo waa la inqilaabay maxay ka dhigantaa waa indhala'aan siyaasadeed waa aqoola'aan siyaasadeed waa aragti la'aan waa sharci waa sharci waxa weeyaan qof aan sharciga aqoonin masiir ra'iisul wasaarana aan u qalmin ma kala garanayo nidaamka maxaan ku dhahdaa xilka uu hayo awaamirta ama shuruudda ama waxa een garanaysaa systemka loogu shaqeeyo ayaan fahamsanayn in la baro oo uu bara yiraahdo oo uu garanaysaa uu dadka la tashado oo wanaaga raaco ayaa u qurux badnayd taas waxay ku cadaynaysaa ummadda soomaaliyeedna u cadaynaysaa shanta wasiirad uu amreyna ay u cadaynaysaa in ay tahay wax aan aqligu qaadanaynin oo aanu shaqadiisa ahayn waxa weeyaan waa ra'iisul wasaare ku meel gaadh ah weylul amriga waddanka madaxweynaha qaranka ayaa wuxuu fiiriyey in uu nasiibkiisa ilaahay uu siiyo inuu ra'iisul wasaare ku meel gaadha oo doorashada wada uu noqdo maadaama qarandumisku ay xagxagasho kala dhammayn waayeen oo ay yidhaahdeen iska wareeji doorashada maxaan ku dhahdaa ee lugbeed kula jirta waad ku shubashaa jirta oo intaas ilaa dhusamareeb ilaa iyo maxaan ku dhahdaay mudo sanada la waday waxa weeye markaa liibaanow waxa iskaga khaldan nidaamkii uu u mari lahaa yacni system ra'iisul wasaarnimo ayaa ka khaldan waa saan kuu sheegay waxa weeye waa ninkaa siyaasadda geesaha ka soo koray waa dibiga ururaha ah ee neefka maxaan ku dhahay la maalayo madaxa ka soo fuulay weeye waa sidaasuu siyaasadda soomaaliya kursiga masiirkiisa leeyahayba oo u soo fuulay taasina jawaabba uma baahno oo ilmaha caruurta ah ayaa og in aanay awood aanu u lahayn in uu maxaan ku dhahdaaye isagoo dalka madaxweyne ka ahayn nin madaxweyne ah ayaa baaritaan samayn kara farmaajo ayaa samayn kara awood u leh baawar u leh weynulo amriga dalka ayaa u leh maxaan ku dhahdaayey hogaamiyaha kuux ciidamada qalabka sida dhammaan ee militarigu waa madaxweynaha qaranka isaga ayaa baadhi samayn kara halka dalka looga soo duulo halka mu'aamaraadku ka yimid halka maxaan ku dhahdaa afgembigu ka yimid
waa shaqo madaxweynaha u taala raisul wasaaraha markaa waxaan leenahay yaan lagugu qoslin maalinba waxaad ka hadlaysaa wax ummadda soomaaliyeed ay maxaan ku dhahay shem ah ay ku naxdin ku ah oo ceeb ku ah guuliyo gobani milin nasr asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soo dhawey walaashal cabdimaali iyo sahre cabdi aad baad u mahadsan tahay ibraahim waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ma isleedahay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo maalintii uu go-aanka ugu xumaa ama go-aankii mataqaana ugu liitay uu qaatay waa maalintii mataqaana 30 milyan haysta uu ogolaaday inuu golihiisa wasiirada ka mid noqdo isaga oo ku eedaysan oo cab si public ah iyo si international macnaha iyo si dalka soomaaliya iyo caalamkaba loo og yahay inuu yahay mataqaana nin oo tuug ah oo khaa'in ah oo ku lacagaystay mataqaanaa wasiir ku-xigeenkii maaliyadda uu ahaa muddo 4 sano ka yar hanti badan 30 milyan iyo ka badan kaga tabcaday oo caalamkao dhan laga og yahay ma isleedahay madaxweyne farmaajo khaladkii ugu weynaa wuxuu galay markuu ogolaaday golihiisa wasiirada 30 milyan haysta nin ku mataqaanaa magacaaban ama ku sumadan khaa'in waddannimo iyo hanti bob mataqaanaa shacab inuu ogolaado inuu golaha wasiirada ka mid noqdo maalintaas go-aankii ugu mataqaana liitay buu qaata ma isleedahay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo kusoo dhawow libaanow waxa weeyaan nina si u yidhi nina si u arag madaxweynaha ummadda soomaaliyeed waxa weeyaan waa nin aad iyo aad maskaxdiisa u sarrayso wax kasta oo khalada oo maxaan ku dhahdaa ay ku kacayaan nimanka wasiirkaasi nin baa watay ra-iisul wasaaraha dalka ayaa watay waxa uu sharafta madaxweynuhu waxa uu caalamka tusayaa oo ummadda soomaaliya tusayaa oo uu innaga ina tusayaa inaanu diktaatoor ahayn madaxweynaha qaranku in uu yahay nin geesi ah oo maxaan ku dhahdaa ummadda soomaaliyeed raba in ay la aragto shaqhsiga xun ee qarandumiska ah maanta haddaanu madaxweynuhu ogolaanin maalinta haddaanu ogolaanin maanta maynaan ogolaaneen ceebta iyo qarandumisnimada isaga iyo 30 milyan haysta iyo ra-iisul wasaare rooble waxa ay ku kacayaan maanta madaxweynuhu exam buu inoo siiyey haddaynu exaamka aanu madaxweynuhu ogolaanin exam umaynaan helleen maanta tusaale umaynaan helleen waxyaalaha maanta dhacaya marka liibaanow madaxweynuhu waxa uu leeyahay bal hadda ila arka ummadda soomaaliyeeday in aan ahay maxaan kuhay dalka inaan daacadu ahay bal hadda inaanan dadka kala jeclayn bal hadda katuuga ah inuu xitaa dalka xaq ku leeyahay oo uu wax qaban karo bal hadda fiiriya laakiin maxaa ka dambeeya isagaa ismaydhaya isagaan tuugaan laga helaynin inuu qaran noqdo tuuga ayaan laga helaynin inuu saani u socdo tuuga ayaan laga helaynin inuu dalkiisa difaaco madaxweynuhu markaa waxau maanta libin iyo guul ku haystaa maadaama uu shalayta ogolaaday kaas inuu meesha soo istaago ama masayr soomaaliyeed u qabto maadaama uu madaxweynu shalayta ogolaaday exam buu inagu siinaya noocaasoo midhan inay ummadda soomaaliyeed aragto inay fiiro dheer loo yeesho inaan dib loogu sirmin waa madaxweynuhu waa cashar haba xumaado ha khaldo iminka waad aragtay marka casharada la dhigaayo oo jaamacadaha yacni waxyaalo inagu aynu ka xishoonay oo cawrooyinka ah rag iyo dumarba ah ayaa diirka laga qaadaa oo la sharaxaa oo la yidhaha sidaa iyo sidaa waxaas saas iyo sidaas waxaas u sameeyaa madaxweynuhu marka ceebta isagoo arkaaya ka soo socota waxa uu ka meersan waayey inuu ina baro kuwa qarandumiska ah ayuu ka meersan waayey madaxweynuhu kamay ahayn in uu maxaan ku dhahay ay tala seegtay guriga gobanimi liban ku soco aad iyo aad baad umadsan tahay ibraahim waa kaaga mahad celinayaa anigu fikraddaas waa kaaga soo horjeedaa waxaan aaminsanahay anigu horta qarankan difaaca qarankan u hadlaa qarannimadan difaacdaa anigu farmaajo ma difaaco sax qof kalena ma difaaco mana difaaci doono macnaha mid aniga saaxiib ila ah ama mid faamilkayga ah ama mid wax walba aan nahay marki ay timaado danaha qaranka horta anigu qofna ma difaaco maxaan difaacaa horta waa ina saas ii ogaataan baan rabaa qof walowba qarankeenu wuu jirayaa qofku wuu iska tegayaa anigu waxaan aaminsanahay ibraahim oo fikraddaas waa kaaga soo horjeedaa madaxweynuhu khaladaad qof aan bini'aadan oo aan khalad gelin ma leh bini'aadanku way khaldamaan madaxweynuhu khaladaadka uu galay waxaa ka mid ahaa oo ugu weynaaba anigu odhan karaa markuu ogolaaday golihiisa wasiirada madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo dalka isagaa loo doorta roble lama dooran roble ama ha qayliyo ama ha buraanburo ama wuxuu raba ha sameeyo ama fawdo ha sameeyo ama qas ha sameeyo
أما طلع أي هاي رهضو ودن كان إنستيوشن بوليه دولة با كتيرة شرع با كتيرة هدي ده إنتي سود دولان دولة نبض كسر دولان واحد نقرأ تريت بين نقرأ يان ده شرع وكسر واحد قد بي وقرأ نبض صور ريب نقرأ يان ماذا حينو أستجع واحد على جرب إنه ده كأولت عمله نوع عس إنه سمعيه بل ولا كان كي قمنا يه أوكي هذه ساعة قلت لبرهان وهلاو يوسف والله قم مقلا هذه عاد بعض ما أحسنت هاي كسر دوو مقلا هو يوسف ده كان غريا غني يوسف محمد شغال إلى هذا مركب حواي بيارينك وحواي وأكل سارة يا أنا وارد ريم مقدشان هذا تكو هاي هاي بغير رجل جديد أنا لكن ده كان حمر شديد هذا ركان هذا هاي فاطمة إبراهيم سودو هذا سودو هذا سودو هذا هلا قد بي إبراهيم شكا هلا قد بي هلا قاضي يوسف هو ورقد مصاص عري إن عليك صدق شير صدق مليان هيستا إلى آخر هكسيو وحلي يا إيربورك هلا يجو ورتشيو أنا جاي إيربورك لا ورجيا سي لعبت إمارات متقع الناس معي العمر قيل إيو كينيات إيو مريكا إيو إنغريس إيو أستراليا إيو وما لها متقع إنت كسبها على تدوريسة ودن كان إلى جلبه لوك أولجان سي أنت على أسو قليان لعبت هسي وحكة لما ترى كلي أوحي ترى إسا تتكلم أو لقرحية أنت قرحية وين لصوص مايو هتلا هذا لجو قرحية أو تي صوبت على أو كلا عيد عضو إن تتكلم لجو دلو إن ما تكان عيدا كنا لجو كلا تشبيه أنت حاجة لا لوشة لسية تلياش عيدا كقاركود لكن لا لوشة أيق إسرائيل كلي أوحي العك تسينو كان إسا بربر يدل ومد يعني يدل كنا جاره أنا أربارك نقول نكال إيرادو وارا هران وما ما هو هولا بيني ما هو هذا عقلنا كان مايو نكال إيرادو نين أمد ديك أمان كلي ويسو واحدة وينا داركات تقطع ولا بقول ده شرعي هانو وما له هذا أنت هدي حتى شرعي هانو وما هو تي كلام مبلغ وانت وهو وين ولا شو شيء قال تاسات تليا إذا كأو نكال إيرادو أو نكال إيرادو جرب ده وعي آه نكال إيرادو مال وراكسن كت دقي نکلی راد نکانم نگو وقت حرور دا منی تحمه هسکا جوگو هتل کیسیم مال وحوری ریاگا مال مال مرا کارم میسیس ادی که شکا سال سایر تو وای کوی همین سلو واقعتی این آدی آد بدو مهت سنت یوسف و کجا مهت علینا یا این مرد وحام شیعی آدات کا سومالیه نفسي لودي
absolutely Yusufow, Raisul Wasaaraha Roble, waxaan aragnay sawir la soo qaaday oo Raisul Wasaaraha Roble iyo afar nin oo mataqaana ay isku raas yihiin geesaha ay ka fadhiyaan waxay ku dhaaranayaan inay madaxtooyada u daadan doonaan waxaan ognahay madaxtooyada waxa laba qof baa joogta waa madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo marwada koobaad Seyid Macallin bal waxaan qabadsiisan maalmahan dadka Soomaaliyeed waxa la isla wadaagayay niman waxa way u dhaaranaya gabadhnaad hortooda gurigooda maalin habeen iyo maalin ku haya waa u daadanayna Yusufow bal xeerka Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida iyo ummadda bal haddaad la wadaagtid sidee u aragtaan in maalin walba la yiraahdo wallahi waa su'aal meesheeda ma taqaanaa joogta xuseen cadiid anigu horta nimanka la jooga ma arkin haddii xasan sheekh iyo ku jiro adiga ninkan la yiraahdo maya xasan sheekh ma jirine afar nin oo ma taqaanaa waxa weeye keli ah habargidir geesaha ka fariisatay sawirkii waa haynaa waa kaasa ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheeganayaa inuu yahay ra'iisul wasaarihii ummadda soomaaliyeed may maqlaysaa yuusuf ra'iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay waxaan ahay ra'iisul wasaarihii ummadda soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha waxaa la rabay haddii dhibaato uu dareemayo ama khilaaf uu jiro dadka u imaanaya iyo waxa uu la tashanayo iyo waxa mataqaana waxa way xaaladda gelaya inay yihiin ummad soomaaliyeed laakiin markay inta soo yeecaan afar habar gidar geesaha ay ka fadhiistaan maxaa ummadda sawirka ummaddu arki karta muxuu yahay laakiin gaar ahaan anaga reer muqdisho iyo dadka ay ku abtirsadaan ay dhibaato ku hayaan ninka la yidhaahdo waana ku dhibannahay dhuunaana dirays waxay intaas uma duqaribayaan horaana intaana ka hadlo waxaan ku dhahay war ninkii dhaqaale raadi hayo visan ku raadi haynaa kaala maray karimaad waad shaqaateelay shaqaa lagu siiyaa dowladda ku sii haysaa kambaniyana shaqa ku sii hayo lacag baad helaysaa guryo waxaad ku dhisatay boosad waad helaysaa haddii ay yihiin waxa dadka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed iyo dalka soomaaliyeed imaaraha iyo kenyan u hoos gelaysaday lacag dharteer tahay adoon qof hoosgeyn oon eed lahaynaa lacag helaysa marka taasaan ka leeyahay midda kaleeto ra'iisul wasaaraha waa la yafkamdihay war madaxweyne Farmaajo wadanka madaxweyne ka ah waxaa lagala wax yafkamdihayaa madaxweyneyaabay joogee horta dad waa dad yacni ninkan la yidhaahdo meelaan hoyba laga haynaa sacad lagala hawadiyaa hawdha waa dadka beenta isku madadaadi war ninkii madaxweynaha dalka ka ahaay horta lowtaadi dadku sharciga ma akhriyaano qodobka dastuurka qodobka soddonaad
hawshan socoto madaxweynaha qaranka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intuba waa aamusan yihiin, maxaad oran lahayd madaxweynaha qaranka ee iska aamusan ee arrintan hadda 30 milyan haysta warqad soo saaray aan reaction ka samaynayn, ee waxaan ra-iisul wasaaruhu uu qasayo uu leeyahay 5 wasiir baan magacaabay, baaritaan baa la soo samaynayaa, waxaan haba mataqaana loo kala ordayo waxa weeye Maraykan iyo safaaradda Ingiriiska iyo ninka UN ka haysta iyo waxaan hadda dalkii la rabo in mataqaana waxa weeye qalalaasaha lagu sameeyo. Madaxweynuhu ilaa hadda waa ka aamusan yahay, madaxweynahana sidaad ogtahay waddanka asagaa loo doortay, asagaa waddanka madaxweyne ka ah, wixii xumaada iyo wixii wanaagsanaadaba mas-uuliyadda asagaa qaadanaya, mas-uuliyadda 30 milyan haysta inuu maanta dowladdeenna wasiirka amniga ka yahay roobla dembigeeda ma qaadan doona cidda lagula xisaabtamayo waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, leanno maxaa yeelay dadku asagay doorteen, annagu roobla maana aqoon, asagaa soo doortay oo noo keenay. Maxaad oran lahayd madaxweynaha qaranka hadduu ku dhagaysanayo? Maxay tahay talaabada laga rabo? Ma inuu madaxweynaha qaranka waxaa la leeyahay madaxweyne haddii aysan aad waxyaabo kale oo annaga naga baxsoon aysan ku jirin meesha soo hadal oo noo sheeg, umad kasta madaxweynahoodu yal soo baxay u la hadaliyaa haddii waxyaabo arrima khatar ku ahaa amnigooda iyo noloshooda hadday dhacaan. Madaxweyne kasta in soo baxay dadka la hadaliya meesha loo socdo iyo waxa khaldan uu ka hadlaa ninka la yiraahdo mudane madaxweyne soo bax hadal ninka la yiraahdo anagu adiga adaan ku naqaanaa dalkana adaan ku dooranay adaana adigaana ku naqaanaa inta madaxweyne ku bedelayana adaano madaxweynaha adduunyaduna sidaasay taqaanaa saasaan leeyahay. Maraykankana waxaan leeyahay madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne dalkayagu waa dal madax bannaan ee Maraykan maahe anugu horsa aan raacsada mid kale anugu twitterkan ku dagaalamaho waxaan ka caabiyaa dalka meelo kalean ka caabiya uhayaa maashaallah afrikaan gruub ninka la yiraahdo South Africana iyo ninka la yiraahdo Ghanais iyo ninka la yiraahdo Ethiopian iyo ninka la yiraahdo Balaayiin aan ku jiraaho tuurarkaasaan dagaal uga jirnaa maraykanka sheega waddankaaga hagaaji ku dhahaa ma fahan maraykan markaa dadka kuwa Los Angeles dbjifka waaba uga dhisan yihiin oo dhacanta ku baxaayo maraykan a xeraysto marka anaga iskalaada haddii maraykan wax tarayan maraykan anagu hertiyan dalkayna kasoo xayrin in laga cid anagu uga baqin maayo dalkayaga anaga iskale dalkiisa amnigiisa iyo kumaanimadiisa iyo maamulkiisa kuma haysano dalkayna anoo daayo waxaan raacsayaa ninkan la yiraahdo inkastoo isaga mawduuc aan ku jiro laga yaabana inaadan hadaan ku hadda mar ka jooga idin kartaa sheer please ku soco Yusuf ku soco qaada share follow like maatri Yusuf waana ka jawaabay oo tukaab Twitter aan uga jawaabay laakiin halkaana waan uga jawaabaya ilaa way dhageysataa gruubyada Soomaaliyeed ilaahay dalkeeda annaga iskale waxa wari ninka la yiraahdo wixii qaraab kuma haystana inaad afrikaani madoobo soo galeetiya tahay dalkaa leer mana wada Soomaaliya meel kale ma lihid ninka ku qabo gaalka una hadduu ku furo ninka hadduu si ka eriyo SLT jaamacad iftuu soo eri marka waxa wari ninkan la yiraahdo marka weji kama xirmo gaaladan jaarsi booday dhiibaa waana isaga taga naaga waxba aan maraykan mashruuciis waa sida marka waa ka taga yaalayo dalkaaga dadkaa kugu dirin annaga maan tahay gaal kuwa ka tagaya gaalada dadkan maraykanka ninkastoo maraykan jooga waa ogyahay naaga waa la isaga taga jaarsi bood baa la siiya waa la yiraahdaa dowladda 500 iga goys aad baad u mahadsantahay ilhaan cumar ninkan caruur ba uma dhalin jaarsi boodna ma taqaanaa waxa weeye ka heli mayso ilhaan waa ka wada muujiyay ilaada waa ka wada waxa uu ka dhagaa gabadha Soomaaliyeed tahay uu ka dhagaa gaal
جمهوري
aad iyo aad baad u mahadsantahay ilaahay khayr badan ha ku siiyo allah ha ku xafiyo waa ku jecelnahay ilaahay ha ku barakeeyo adiga iyo ehelkaagaba thank you baan ku leenahay yuusuf walaalkay qaali aad baad u mahadsantahay aad baad u mahadsantahay thank you so much ibraahim kusoo dhawow iyo ummadda soomaaliyeeda ibraahim waa kaaga mahadcelinaya intaad laftirkaaga holdiga ku jirtid oo mataqaana barnaamijka leannow hadda halkan ka baxdid waxa wey barnaamijka waa kala go'ayaa thank you so much ibraahim adigaa soo gabagabeynaysa barnaamijka maxaa taana kusoo gabagabeynaysa absolutely liiban waa saad sheegtay weeyi walaalkeen soomaaliyeen aad baan u salaamayaa yuusuf sababtoo ah meel baynu ka wada duulaynaa intayna daawanaysa inta sheergaranaysa inta commentka bixinaysa iyo inta hadlaysaba waxaynu nahay dad walaala ah oo qarannimadooda iyo dalkooda u hiilinaya ayaynu nahay iyo qarankooda markaas waxaan leenahay dhammaanteen allah idin xafido inaan isku dulqaadanno oo aan isdhegaysanno waa waxa uu dalkeennuna ku hagaagayo innaguna ay dadnimadeennuna ay ku soo kacayso qarankeennana aan magaranaysaa ugu hiilanayna weeye waxa weeyaan af iyo adin baa dalka loogu baahan yahay inaan loogu hiiliyo innagu haddaynu qurbaha joogno aad afkiina waynu noqonaynaa adinkiina insha allah waynu noqon doonaa insha allah bismillahi kariim marka dalka inaynu af iyo adinba ugu hiilino oo aan dhallinyaradeenna iyo dowladdeenna iyo ciidankeenaba aynu niyadda u dhisno oo aynanu garab taaganna aan tusno oo midiyaha maanta horumar baa la gaadhay meel walba liibaan waa laga daawanayaa walaal soomaaliyeed oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa tahay oo qaran jecel oo madaxweyne jecel oo waddankiisu inuu dalalka caalamka la mida noqdo inay kaa go'an tahay waa waxaad waqtigaaga usoo hurtay saacaddaasaad gaadhi ku dhex jirtaa americana time is money bay yidhaahdaan time is money waqtigu waa lacag laakiin waxa aad ka dooratay liibaanow in aad dalkaaga wax yaroo saacada aad waqti siiso wixii ku soo gelaya bulalaha siyaa tidhi wixii soo geli lahaa dantii faamiligaaga iyo dantaadii iyo dantii qoyskaba waxa aad waqti ka siisay in aad dalkaaga difaacdo walaalahaaga soomaaliyeedna way ku ogyihiin anna waan ku ogahay caalamkuna waa ku ogyahay kuwa south africa caalamka joogana way ku ogyihiin haddaan gudagalo walaal su-aashiisku keen dambaysay waxay ahayd waa sax waxa weeyaan madaxweynuhu in uu jawaabo oo seefta galka kala baxo waa waxa aynu u ciishoonayno waa tallaabooyinka aan rabno waa wax aynu u qiiroonayno laakiin innaga maanta qof kasta oo dhiigla oo wadaninimo ku jirto waa og yahay khaladka dhacaya inuu madaxweynuhu markaaba ka jawaabo laakiin waxa la yidhi arrin dowlo iyo indho qudhaanjo midna lama arko dalkani meel fog buu ka yimid dalkani waa dad boqolkiiba toddobaatan dadku way caafimaadeen boqolkiiba soddon way bukaan soddonkaas ayuu madaxweynuhu u dhibrinayaa oo uu leeyahay haddaad jawaabtaa qaado maxaa lagu arki haddaad jawaabtaa qaado maxaa lagu arki waqtiga dambe ha la gaadho maanta marka uu dagaal dhaco hala sheergareeyo marka uu dhaco dhibaata marka ay dhacdo waa inaad horta marka hore isku daydo dhiig joojin inaad samayso in aad dhakhtar dadkaagi geyso dhaawacaagi geyso ciidankaagi geyso shacabkii soomaaliyeed wixii maanta badbaadu dalku ayuu madaxweynuhu markuu xilka qabtay badbaadu ayuu warkiisu ahaa ma ahayn qori caaradii iyo cagajuglayn iyo xidhxidh iyo jawaab degdega madaxweynuhu in uguma talagelin inuu jawaab adag bixiyo maadaama dalku buko oo uu xanuun ka buuxo oo qarandumisnimadu ay soo martay dalka oo xitaa kuwii dalka masiirkooda hayay ay dalka ragaadiyeen maanta madaxweynuhu markaa shacabka soomaaliyeed wuu u dhibrinayaa waxa la yidhi dantaada maqaar aybaa loogu seexdaa madaxweynuhu danta qaranka maqaar aybuu ugu seexday maqaarka aygina maxay noqotay waa markuu ogolaaday soddon jir soddon milyan haysta waa maqaar aybuu ku seexday madaxweynuhu laakiin danta qarannimo ugu seexday ma aha dan jileecnimo isaga xaggiisa ah ama tala hoos martay ma aha rooblo markuu uu laandheeraynayo oo hadda uu magaranaysaa ee uu mar walba u tanaasulayo oo uu doorashadii u tanaasulayay kama aha nin jileecnimo waa qaranka iyo dadka buka ee ay dabada ku hayaan oo inta xun ah ay dabada ku hayaan buu rabaa madaxweynuhu in lala arko hadday caalamka tahay iyo hadday ummadda soomaaliyeedba tahay walaalkii qaali liibaan marka waxa imaanaysa afarta sane ee soo socota maadaama dalkii cagaha lagu istaajiyey oo cududii loo dhisay oo calanka oo ciidankii loo dhisay oo kala dambayntii lasoo celiyey oo dhaqaalihii waddanka la dhisay waxa weeyaan haddaanad dhaqaale haynin oo aanad ciidan haynin oo aanad cudud hayn maxaad ku dagaalami geesi il buu diriraa baa la yidhi hub hortiina waxa la yidhi hub hortiina col hortiina
cul hortina ciidan sameeyso oo cul horti hub sameeyso maanta madaxweynuhu kala dambeyntii uu soo celinaya maanta nimanka qaran dumiska ah ee suudadka xidhan ee dalka iibinaya sirtiisa ma sii joogi doonaan hotel al jazeera waxa ay ka dagaalamayaanina waa awoodda soo socota in iyaga lagu fulin doono marka walaal macaan liibaan qaali walaalkay sharaf ummadda soomaaliyeed waxa aan dareensiinaya madaxweynuhu maanta dhiig joojin buu dalka u yahay tanaasul buu u yahay nabadayn buu u yahay inuu isu keeno u yahay inuu ka xun dadka toosha ku qabto u yahay laakiin berri waxa imanaysa ciidanka sharafta badan lii in awoodda la wareegaan oo madaxweynuhu boqor halka ay noo fadhiya uu noqdo oo jawaabta la siiyo ninka bujo yiraahda marka maanta dalka meel fog baa laga keenay waa xaweeyaan jawaabtu waa intaa walaalkay qaali adigana ku dar wixii kale guuliyo gobnimo aad baad u mahadsantahay ibri aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalahay qaaligaa dhammaan oo aan jecelnahay oo bejkan nagala mataqaana xiriira inta ku jirta iyo inta gadaal ka daawan doonta aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar walba waynu kaga mahadcelinaynaa fadlan naga soo min mid noqda follow na soo dheh sheer dheh bejka like soo saar dalkeennaynu difaacanaynaa ka qayb qaado difaaca dalkaaga follow like share bejka kortaga inaad mataqaana suulka buluu ka dhigtay isku day waxa weeye gudbi saaxiibada la wadaag bejka inooga dhiga meel caalami ah oo aynu dalkeenna ka difaacanno meeshaani waad ogtihiin innaga iskale taasaa mataqaana ugu qayb qaadanaysaan telefoonkan lacag baan ka bixiyaa bil walba waxa weeye ogta internetkiisa iyo khadkiisa waad ogtahay lacag badanaan ka bixiyaa weliba waay anig kaasaa iska haysan karaa igu filan inaf is inaf muddo dheer baan haystay telefoon keli ah laakiin kan waxaan ugu soo daray oo isaga usoo gaday oo khadka iyo internetka uga bixinayaa in walaaluhu ay ka hadlaan si midna aan lifeka uga galno midna mataqaana waxa weeye aan bulshada soomaaliyeed codkooda iyo aragtidooda ay usoo gudbiyaan maadaama dadkeennu aysan cod lahayn maadaama dadkeennu mataqaana aysan codayn karin oo waxay rabaan aysan codkooda ku dooran karin inay meeshaan isku waraystaan ku soo gudbiyaan aragtidooda codkooda ku muujiyaan marka waxaad ogaataan waxaan ka shaqaynayna waa danta guud ma ahan dan gooni ah lacag inaguma siiso lacag kama samayno youtube lacag kama samayno facebook lacag kama samayno walaalayaalow marka sabab inaan nooga soo mid noqon ma jirto waxaan qof walow mataqaana ka codsanaya inaad gudbisaan saaxiibadaa u geysaan u sheergaraysaan aad mataqaana waxa weeye qof walowba 20-30-40 qof oo saaxiibada ah inaad u keentid aad tiraahid follow soo noqo sheer soo noqo nagala soo mid noqo ka soo qayb qaado telefoonku waa inii furan yahay codkiina ininkaa iskale waxa weye qofki inta aan ka gaaro baa maalinba soo qabtaa intaan ka gaaraan maalinba soo qabtaa marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ibrahim barnaamijka inaan soo gebagabaynaan rabnaa waxaan dalkeenna u rajaynaynaa guul waxaan u rajaynaynaa caafimaad waxaan u rajaynaynaa horumar waxaan u rajaynaynaa cadowga oo laga guulaysto waxaan maqlaynaa inay leeyihiin ingiriis iyo maraykan ciidanka ha isticmaalinina yaan ciidan la isticmaalin waay ciidanka maxaa loo sameeyey ciidanka waxaa loo sameeyey amniga qaranka ciddii ku xadgudbaysa in ay mataqaana waxa weeye ka qabtaan oo gacmaha ay qabtaan oo ay ka hortagaan ciidanba saas weeye ujeeddadoodu waxa weeye waa in beerka aynu kala baxaynaa caloosha aynu dilaacinaynaa waddankiinaan duminaynaa resoursigiinaan qaadanaynaa ee ha iska kaaya dhicinina waa qofku yidhi waa ku feeraya feer baan kaala daalaya ee hay qabanin mataqaan haiska kee qabanin ayay ka dhigan tahay kuwa dhahaya ciidan yaan la isticmaalin yaan awood ciidan loo isticmaalin yaan ciidan la isticmaalin waxaad ogaataan dowladdeeda qaranka aan raba inay ku baraarugto faa'iido gumaysi inooma soo wado naxariis inooma soo wado wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu xalima faarax soo dhawow aamin ma leh gumaysi lama aamino axdi ma leh amxaaradu lagu aaminaayo hee